sitoosow daawanaysaan hadalkii gorbajoowga marka hore xafladii kulankii oo la sheegay in aan laga hadlaynin hadaanan duubin fideoga, laakiin waxaa si toosow daawanaysaan gorbajoowgii xusbiga kulmiye waa gorbajoogii xisbiga kulmiye oo iminka ka soo baxay kulan ay la yeesheen madaxweynaha la doortay. Lama ogolaysana idii sheegay in wax fideo laga duubo, inkastoo xisbiga iyo madaxtooyada cusubi ay duubanayeen iyagu oo iyagu gacanta ku hayeen muuqaalada baxaya. Halkan aad aragtaan waa madaxweynihii oo lagu soo xoomay gorbajoog, oo ay aada ugu soo urureen. gorbajoog fara badan oo xisbiga kulmiye taageera, qaar badan oo ka midi waxay u yimaadeen ololaha inay ka qayb qaataan xisbiga. Waxaad moodaa inay tani ahayd tii ay dheeraayeen xisbiga wadani oo ay ka gorbajoog fara badan oo halkan yimid. waxaad ka warantaa kulankan madaxweynaha Soomaaliland la doortay uu gorbajooga la yeeshay baad maanta joogtay, Maryan Muuse? Caadi ma aha. Haye. Waxa weeye anigu waxaan u yimid qoladii kubadda ciyaaraysa, qoladii goolka dhalisa, inaan idhaaha guul heesna u qaado. Haddana kulmiyaan u joogaa oo hadda goolkii qaaday. Wiilkaygana waxaa la yidhaahaa kulmiye. Haye. Markii kulmiye badiyey, kulmiye hoo yaadaa helaa niri. Waa maxay markaa heesaad qaaday cusub maxay tahay, Maryan? Cusub ima kama sheegayo. Madaxweynaha ayaan rabaa inaan kula dardaarmo. marka habeenkaas baad maqli doontaa heesta dardaaranka. Madaxweyne kastaan u qaadaa heesaskayna magacyo kuma jiraan, laakiin waa dardaaran, wadanka kala dardaarmay habeenkaas. Raleada internetka go'ay weyaan, Maryan Muuse ayaa ka mid a fanaaniinta caanka ah ee kulankan gorbajooga yimid. Maryan, su'aal baa ku weydiinaya. Live point si toosa lay noo daawanaya. Cabdilaahi Maxamed Cali baa kula hadlaya. Xisbiyada dhan waa ka dhexeeyey, kaliya ninkaas goolka dhaliyay inaan u heesaan rabay. Saddexda xisbi kii ka soo baxa Muuse ayaa helay. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo. Waddanka iyo nabadda uu intaas ku soo joogay iyo siduu u soo jiray, inuu sidii u sii hayay si ka daran baan rabaa heestaana nagu sheegayaa. Xilligii ololaha miyaad joogtay? Ololihii baan joogayo saddex isi ka hor baan imid. Waxaan lahaa Soomaaliland aad meel ama ku wada dhimateen ama aad meel ku wada noolaataan. Hotel Gabal baan ku jiray. Subixii markii uu dhammaaday woodkii oo nabad ku dhammaaday, maalintaasa hurday igu horeysay. Walaac baad qabtay? Warka way aad baad umahadsantay. Adiguna magaca way yaan xilli doonan baad leeday meesha CV laga akhriyay. Cabdijabaar, xisbiga u cudbood aad ahayd, halkana waad ka sugantay xisbiga u cudbood ahayde.
wada joogno waxaan leeyahay midnimo somaliland kii midayn lahaa ee beyt isu keeni lahaa ee bari iyo galbeedba cadaali noqon lahaa ayaanu rajaynayaa aad ood umaadsantahay waaye halka waxaa jooga maxamed cali bilaal ama ayax dadka qaarna u yaqaanaan maxamed haye jawigaga war wallaahi jawigu maanta aad iyo aad buu wanaagsanaa wadba joogtoo dhan baa meesha isugu timi dibadaha oo dhan ka wada timi meel walba haad noqotee aad iyo aad baana madaxweynaha cusub uu hadalladiisii aan ugu diirsannay hadaadaygiisii wuxuu kaloo noo sheegay inuu wax ka qabanayo wax walba dhinac walba dowladda uu dhisi doonana lagu wada qanci doono aad iyo aad baanan u qanacsanay wuxuu keenaba aad baad umaadsantahayd waa tahay waa la badan yahay dadka qurbajooga imika la sii dareerayaa sidaad aragtaan hadda hubankii uu sii yaraanayaa dad farabadan baa halkan isugu yimid hoolku uu qaadi kari waayey marka weli niman odayaala ayaa halka inuu ku sugano qaarkood garataan wejiyadooda way bismillaahi raxmaan raxiim wabihii nastaciin calaa amri dunya wadiin magacaygu waa maxamed axmed xaaji aadan maxamed daahir oo ku sugan magaalada hargeysa maasha allah marka hore hambalyaan leenahay madaxweyne master biixi cabdiix madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdilaahi cabdiraxmaan cabdilaahi sayrici waxaanu ku faraxsannahay inaanu guul kala noqonayno insha allahu bismillaahiin oo xisbiga guulaystay soomaaliland iyo geyiga iyo geeskuna guulaystay waxaana leeyahay dhammaan kareer soomaalila gacmaha isqabsada reer wadanna waxaan leeyahay jadal baynu lahaan hadduu taajirila aad umaadsantay adin olol magaca asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waayaan janaale from u k waxaan oomi ololaha xisbiga inaan muuse biixi cabdi aan isiga saaro ku hubsanno maasha allah tabaarakallah waan ku guulaysanay guul baan la noqonaynaa iminkana waxaan leenahay ilaahay madaxweyneheenna uu inagu guuleeyey hala garab galo jamhuuriyadda soomaaliland xilkeeda waxaan u rajaynayaa inay dadka garbihiisa noqon doona ee la shaqayn doona ay noqdaan dad aad u qiimo badan insha allah bidmin aadna waad salaamantay adaan madan walaal aad baad umaadsantahay waqtiga dhulka mudaban waxaan u imid caruurtadii reerkayga uga yimid inaan madaxweynaha saaro oon u gabaangareeyo maasha allah uu guulaystay guul iyo gobonnimo farxaddan dee la noqonaya waxaadhibaba ma jirtay kulli waan wada salaamaysa way adigana xaggee isoo istaag labada iftiin kale waa yara mugdi bay noqonaysaa way salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waxay ahayd maalintii noogu farxadda badnay guushii oonu helay iyo madaxweynihii la doortay oo maanta nala shiray haddaanu nahay qurbajooga xisbiga kulmiye markaa hambalyo madaxweynaha waxisib ee la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka guushaas noo timi ilaahaybaa ugu mahadnaqaynaa dhammaanna waanu salaamaynaa intaa waqtiguu saamixi waaye ee ka soo qayb geli weyne salaamu calaykum aad baad umahadsantay calaykum assalaam hadda waa soo mugdi bay noqonaysaa waa gabagabo markaa waqti ku dambeya mel hadlaysan adiguna way adaba isoo wargaabiyaad ood badateen ya isoo garab taagan muuqaalkiina ma soo saaraya ya way walaal soco magacaaga adamaa soo asalaamu calaykum dhammaanti waan isalaamaya marka hore maasha allah maanta waa guul waxaan halkan u joognaa dowladdii qurbajooga madaxweynaha muuse biixi cabdi oo nagu casuumay annagoo qurbajoogii anigu qaasanta norway oslo aad baan u faraxsanay madaxweynahana waxaan leeyahay ilaahay fududaya xilka madaxweyne cadaalad iyo sinaan dadka ku hogaamiyana ilaahay xaqiiqda go-aankii adkaaya aan kugu dooranayna kiid geliya insha allah waa tahay halka laba nin aan kusoo gabagabaynayaa magaciidiina idinku maasanaysa
أنا جمع عليه محمد مرشاوي أنا يبي أقرب من جت السودان إدارة السودان الحمد لله ضم فرح سنة إدارة شديد عادي وحنوها مليون يا مدربين على الصوب يجريد السمال لنا وسبيح عبدي شرفنا وينوت ما تنو قصر جيس وقوم ارتقى عضو وانا قم عن عليا لما نو حلا السمال لنا هو يقوم نبو أدي أدي ما سنتين ما سنتين يا وطا إنت سوق سوق بقبينا يا قبل كي بعد عيسى لادي مغرب يقعدي marka halka daawanaysan waxa weeyaan guriga xisbiga kulmiye waa dhulka ku fadhiyo een waxyaabii uu madaxweynaha cusub ka hadlay ee qurbajooga uu sheegay waxa kamid aha in aanay ku tala galin in xil lagu taxo waxa uu sheegay ka cudurdaartay in hadhowto cidii wax u dhiiban waayo ama ba cidii wax u dhiibo iyo wixii la midaba in waxa uu sheegay sidoo hadalka u dhigay in aanay eersanin isaga ama ba aanay marka xaaladu waa wax walba iska degan yiin tan waxa weeyay xafladii ugu dambeysay ee dhinaca ololaha iyo isku caamirista ama xiriirka xisbiga kulmiye dhexdiisa ayaa weeyay wixii ka dambeeyay waxa la sugayaa in loo diyaar garoobo xaflada cali masaarka madaxweynaha cusub iyadoo weli madaxweynaha xisbiga kulmiye ka soo baxay axmed maxamed siraanyo uu isagu yahay madaxweynaha ilaa iyo hadda xilka haynaya bisha dambe ilaa iyo 13-keeda laakiin sidaan warar xogaal ku haya bisha 14-keeda ayaa suurtagala inay dhacdo munaasabadda xil wareejinta aqalka halkaas idi ka muuqda waa xarunta xisbiga kulmiye uu ku leeyahay magaalada hargeysa wadaarta cusub oo hool weyn ee qurbajooga kula shiray xagga haddaynu kacno sii jeedka dambe waxaa degan madaxweynaha cusub gurigiisa halkani waxa ay u dhigantaa madaxtooye oo kale sidaa u shaqayso waxa ku sugan ilaalada madaxtooyada ciidanka qaranka somalilan oo qayb ka mid ah halkan la keenay maadaama madaxweynaha la doortay ay dastuuriyan yahay madaxweyne si rasmi ah inuu uu noqdo madaxweyne hela sifaha ilaalinta madaxweyne oo kale ah marka gobolka dhacaya cadceedda quruxda badan ee geeska afrika iyo somalilan iyo daruuraha macaan halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa meela joogtaan boon idin salaamaya asxaabta facebooka si weyn igala socota waxaan soo celin doonaa barnaamijyadii sida tooska aynu ku faafaaqinaynay waxaan hayaa xogo badan oo la xidhiidha ololaha qarsoon iyo waxyaabaha socda ee la xidhiidha dhismaha dowladda cusub ayaa ka dhici doona sallaanka dowladda uu dhisayo madaxweynaha la doortay mudane muuse biixi cabdi ayaa se ku biiri doona ilaa iyo hadda waxa socda ololaha dahsoon oo ay wadaan dhinacyo kala duwan halkana maanta waxaad moodaysa ragga qaarkiina ka yeedhiyeen siifiyadoodii oo ay kaga hadlayeen yurub waxay ka qabtaan waa qurbajoogii xisbiga kulmiye qaarkoodna si badheera u sheegeen in ay gaadheen xilligii loo abaalgudayay sida ay sheegeen maadaama xisbiga ay la soo tacaaleen ama muhiim badan la shaqaynayeen aad iyo aad baad u mahadsantihiin muuqaalkaas yaro mugdigaaba idinkaga baxayaa iyo gobolkaasi quruxda badan ee geeska afrika iyo daruuraha iyo daruuraha quruxda badan ee somalilan siiba magaalada hargeysa cirka oo aad moodeen inuu yaro rooban yahay dhinacahan laakiin wax roobay ma daayo waanan idinka mahadnaqayaa dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo.